ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray carwada bugaagta oo sanadkii afraad lagu qabanayo magaaladaasi. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdiqaadir Xasan. Waxay ahayd munaasabadan mid lagu soo bandhigayo bandhig carwadka bugaagta ee Muqdisho Bookfair waxa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho waana sanadkii afraad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho isla mar ahaantaana uu soo qaban qaabiyay munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay agaasimaha Muqdisho Bookfair Maxamed Diini waxa daafuray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudanabuqaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa ka soo qayb galay duqa caasimadda Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Riiso wufud ka socota beesha caalamka bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo marti sharaf kale ugu horrintii munaasabadan bandhiga carweedka buwaagta ee Muqdisho Bookfair waxaa daafuray mudanabuqaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ana ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaanu la dagaalamaynaa dalin ku dhiigla waxaanu dhiirigelinaynaa dalinmaaka xalaasha waxaynu maanta maraynaa heer aynu aqoonteenyo dugsiyadeennaba ku soo dabaalno ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaa ugaarka waxa lagu aroosaa magac eedaheen iyo adil iyo aswada jira aluf la kordhagay aluf la hosdabay aluf la agooday aluf la kordhagay aluf la gurgeed aluf la hosdabay yaa lagu heed aluf la gurgeed waw lagu heed ayar hadda ahaado abwaysiriin saara axmed bookfair oo sanadkii afraad ahi si rasmi ah loogu furan yahay aniguna buugaag baan ka iibsan doonaa markaan buugaagta dhex maro oo eego kuwa aan weliba suugaadda iyo halabuurka iyo soomaaliga ah ayaan aad u xiiseeyaa ula badanaya oo mahadsantihiin waa inoo furan tahay xafladdu geeska kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Riiso dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaas ayuu ku dhiirigeliyay in akhriska iyo qoraalka ay xoojiyaan muhiimadda ay leedahay bandhigan bugaagta Maxamed la soo koobi karo dhalinyarada iyo Maxamed Diini soo qaban qaabisayna in dhowrkii sare la soo dhaafayna waxayna tusay sida ay uga go'an tahay in la sii joogteeyo afar sano joogto loo qabtayna oo weliba duruufahan aan ku jirno waxay na siinaysaa rajo ah in ay sii joogteen doonaan gabagabadii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay agaasimihii munaasabaddan soo qaban qaabiyay Maxamed Diini dadkan noo barwaaqooday dalkan noo barwaaqooday aqoontan noo qaramay walaaltinimada iyo dariska iyo isdhexgalka noo ziyaaday maanta sanadkii afraad ee la joogo in badan baan filaynin sanadka koowaad inaan la dhaafi doonin waa sana naafad intaas kadib waxaan muuqaal baahiyaa s b c la dhex qaaday qaar ka mid a dhallinyaradii buwaagta ku iibinaysa Muqdisho Bookfair run ahaantii ka dhallinyar ahaan ahmiyad weyn bay noo leedahay sababtaa wixii kor u qaadaysaa ahaankeena waxbarasho aa u lahaan waxaa kaloo kor u qaadaysaa inaan noqono dad ku dhiirada inaan wax qorno oo sannada dambe aan sida haddaba dhacdaba san ka dambaysa dhallinyaro badan baa wax qorto maanta waxaynu kasoo qayb galnay carwada bugaagta ee Muqdisho Bookfair ee la qabtay sanadkiiba mar naadiga akhriskii qoraalka Banaadir mar walba waxa u taagan yahay dhiirigelinta iyo hirgelinta afkeena sidoo kale maanta waxaanu soo bandhignay bugaag badan buuggan waxaa ka mid ah bugaagtaynu soo bandhignay waxaa qortay gabarka xubin ka mid a naadiga akhriskii qoraalka Banaadir waxaa la yidhaahdaa ubad iyo arxalaawe sidoo kale buuggan waa buug ka mid ah bugaagta aan la soo shaactagnay carwada aanu kaga qayb galayno halkan waa Muqdisho Bookfair oo lagu soo bandhigo bugaagta isla markaana ka turjumaya ciwaano kala duwan waxaa soo booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo duqa caasimadda Muqdisho isagoona kormeer ku sameeyey bugaagta halkan lagu soo bandhigay Faadumo Cabdiqaadir Xasan Radio ITV SBC caasimadda Soomaaliya Muqdisho